السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. marka labaadna waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaynu joogno gobolka Daadmareed magaalada madaxdiisii oo aanu ka fureyno xafladan lagu soo dhaweynayo gabdhahan beauty salonka ama qurxinta dumarka furanaya oo business ah. waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dawladda Norway oo ah kuwa idin soo siiyay funding lagu suurtageliyay mashruucan iyo hay'adda aado oo ah tii suurtagelisay haddii aanay aado halkan joogi lahayna may suurtagashay mashruucan in la hirgeliyo waxaan kale u mahad celinayaa diasporaha odweyne u dhashay ee soo dhiirigeliye ee suurtageliyay in mashruucan la soo ogolaado oo ay dawladda Norway Soomaal geliso waxaan kale u mahadnaqayaa qaybaha kala jaadka ay nagala jooga dawladda Somaliland haddii noqoto dawladda hoose barsaabka xigeenka dhamaan aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa aad iyo aadna ugu faraxsanahay inaan maanta halkan wada fadhino inagoo furayna mashruuc aad loogu baahnaa oo gobolka u baahnaa maaha kaliya Odweyne beauty salon magaciina ha ahaado laakiin waxa tii Daadmareed beauty salon waayo 56 tuuleynta igu maqaalaayo xukuumadda Odweyne waa degmo waa gobol markaas intaas oo dhan bad idinkuna noqonaysaan qaar kafeeya oo baahidii ay qabeen u daboola anagu haddaan nahay qurbo jooga Odweyne u dhashay wax waloo idinku soo kordha ama idin soo kordhaba aad baan u taageersanahay aad baan u jecelahay aadna waan uga soo shaqeynaa waxaan wada shaqeyn leenana waa aada anaga naga masuula wixii mashaariic ay kolba aan u soo helo gobolka hay'adda idin la joogta ee wadaniga ah runtii gobolkaas muddada dheer joogtay oo caqabad kastaba u soo martay ayaan anagu la shaqeynaa soo namarina wixii mashaariica way mashaariicda laga soo qaaday dawladaha waa in la soo mariyo maxay ahayd hay'ado sida ayado oo kala oo wadanka ka shaqeeya oo ka hirgalay waxaan idinka codsanayaa horta aad baan idinku hambaleynayaa horena waxaan u maleynayaa markii aad soo galeyseen mashruucan interviewga waan ka qayb qaatay masaafada dheerna waxaan soo maray maanta inaan xafladiina oo mashruuciina lagu hirgelinayo aan idinkala qayb qaato 2 saacadood baan u soo socday Odweyne maanta waad garan kartaan maxay ahayd markaas run ahaantii waxaan rajaynayaa inaad ka mid dhalisaan oo business-ku noqdo mid lagu daydo waxaanad ogaataan mashaariicda marka la idin keeno iyo wixii wadan meeshan idinku soo kordhaa gobolkan aad ku nooshiinba waa waxaad idinku leedihiin weeyaan waa inaad ilaashataan oo kordhisataan oo tacab gelisaan waa inaan ummadda haddii xitaa mashaariicina siiyaan international community-gu u arkinayno hay dad qaxoontiya oo gacmahooda hoos dhigaya waa inay noo arkaan dad tabcaya wax la soo baxaya oo isku filaanshiya gaadhaya imika waxaad kulligiin halkan ka sheegteen inuu beauty salon-kan ama qurxinta dumarku ay keenayso inuu gobolkan isku filaansho gaadho oo aanu u baahanin inuu meel kale baahidan taala u doonto soo maaha saasoo kale waxaan doonayaa Daadmareed iyo inta maxay ku dhowdhow iyo Somaliland oo dhanba inay gaadho isku filaansho inagu aan la soo baxno wax kasta inuu baahanahay waa ilaahay dhulka quruxda badan loo wiina siiyay khayraad fara badan wiina siiyay tacabkii marka loo baahayay rag iyo dumar inaad tacabtaan oo aad gacmaha isqabsataan idinkoo isku duuban aad maxay ahayd ilaashataan wax kasta oo leedihiin ay kamid yihiin iskuulkan imika boordanka caruurta dhasheen iyo kuwa sii dhaleenba loo dhisayaa looma dhisay dawladda Norway mashruuca soo bixisay looma dhisay aad oo hirgelinayso mashaariicda gacanta ku haysa waxa loo dhisay waa idinka iyo caruurta dhasheen iyo caruurta sii dhaleen iyo kuwa sii dhalin doonaan marka waxa loo baahan yahay in qof kasta dayactiro oo albaabku markuu go'aya aad qabatid oo qashinka aad ka ilaalisid oo waxaad ku kordhin kartid aad ku kordhisid oo si tabaruca oo free aad u caawisid iskuulka adigoo marka uu arkaya inuu yahay iskuulkaagii ha odhanin hay'ad baa dhistay ha odhanin aadaale ha odhanin reer hebel baale waa inaad tiraahdo ilmihiisa iyo aniga ayaa iskuulkan ka faa'iideysanaya ujeedada loo dhisayna waa waxbarasho iyo aqoon kororsi aqoontuna wax adduunka isku dhaafay weeye marka ma waxa sugaysan deena oil la soo baxdaan iyo maxay ahayd petrol halkan laga hele waxa ka sugaysa horta aqoontii in la helo aqoontiina watan ku agtaaltaala dayactiro anigu markaas soo galay Odweyne waxaan waa maxay iskuulku muxuu la cawlan yahay waa maxay iskuuladii kale maxaysan leeyihiin ban arkaya oo ay dhibaysaa haddana idin la joogi lahaana maalin kasta baan ka shaqeyn lahaa haddana doono voluntary baan riiji ku marin lahaa marka inta aan canaanha iga ahaato xaflad baan joognaa farxad baan iskugu nimi de maxay ahayd odayaashina way ka maqlay wada guurdoon weeyaan gabdhihii wax u qurxiya gabdhihii waxay doonayaan wax u qurxiya ya taana wala idinka sugayaa waxa rajaynayaa inaad intaad samaysataan maxay ahayd shindad yar
aad joogta la milaaxo ila xasaal ugu tagtaan soo qorxisaan oo xafiiskiinu noqdo mid guurguura oo tuulooyinka gaadhamaha aroosada kaliya in la soo walwaalo oo halka la keeno biito salonka oo weeyne waana idinku noqdaan qaar maxay tahay shindadaada yar bad la raaci kartaa baabuurka tuulada inta lagu aroosiyad odayaashii inamadiiba wada guurdoon weeyaan ugu aroosi kartaan insha Allah ta'ala wiidin hirgaliya laakiin tacab baa idinka baahan yahay tacab baa idin galiyay dad baa waxaan soo dhididay iskama imanin sidaas darteed markaas dhamaantiin maxay ahayd idinka magaciidiina na sheegi doona hadhowto kooxaha idinka dambeeyana oo ku soo dhaweynaya markastana anagu hadaan hay diaspora waan idin maqanahay idinkaba maqnin waan idinku soo warwareynaa waxaan idin soo halana waan idin keenina insha Allah markasto ay wax wanaagsan qabsanaysan waan idin imanaynaa aad mar labaad waxaan ugu maxay ahayd mahadnaqayaa gobolka Daadmareer iyo madaxdooda qaybaha dawladda maxay ahayd bulshada ku dhaqan rag iyo dumar iyo caruur odayaal iyo maxay ahayd hooyooyinba iyo hay'adda aad oo runtii la joogto oo aan jecelahay inaad soo dhaweysaan oo la shaqeysaan wassalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh